wararka kale naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee la xidhiidha doorashada madaxweynaha cusub ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa ka mid ah. Kadib doorashadii ka dhacday magaalada Tanbaydhow ee xarunta gobolka Bay, isla markaana si buuxda ugu guuleystay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee loo doortay markaasi inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ergooyin siyaasiyiin aqoonyahanno iyo qaar ka mid ah dadka ergooyinka waxay si gaaban ugu hadleen qaabka ay markaasi wax u dhaceen, waxaana sidoo kale dadkii sida weyn u soo jiitay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka mid ahaa hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha ee iyagu hogaamiya kuwa oo sheegay markaasi inay u wada dhan yihiin shirkani ergooyin ay u soo dirsadeen. Sidaasi darteedna ay muhiim tahay amaba ay la shaqayn doonaan madaxweynaha haatan loo doortay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waa kuwan qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha, siyaasiyiin aqoonyahanno iyo qaar ka mid ah ergooyin oo siyaabo kala duwan fikirkooda ugu hadlay markii ay doorashadaasi dhacday kadib. Waa mahadsan tahay mudanawar iyo hooyal iyo hooyo, waa u mahadcelin ah. Waxaa horta ka horreeya inaan sheego, muddo badan ayaan joognay meeshaan shirkana bannaankaan ka taagneen. Ugu dambeyn xalay ayaa intaan sabanaynay, inkastoo aanan helin laakiin saafgarad uu yimid. Sidaas darteed inkastoo xuquuqdii aan lahayn aanan helin, laakiin waxaa u talaazulnay shirka, waxaa u talaazulnay nabadda, waxaa u talaazulnay dowladnimada, waxaa u talaazulnay in maamulka saddexda gobol uu dhismo, dadka deegaankaas deganna inay helaan nidaam oo iyaga masila inay helaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa maqmaasu maanta wixii ka dhacay meesha. Anigu moolanay muddo badan sidii loo heli lahaa maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahadsan habka loo suurageliyey inaan maamulkaas maanta ku guulaysano. Dadweynaha degan Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaynaa hiyadoodii inay u rumowday guul ay gaareen, dowladdooda ay ka shaqeeyaan. Dowladda waa dadka Soomaaliyeeda iska leh oo degan Koonfur Galbeed. laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum caziizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'ufun raxiim muxammadun rasuul faantaballahu faqul xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakkaltu wahuwa rabbu lcarshi lcadiim muxammadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashiddaa'u cala lkufaari ruxamaa'u baynahum tarayhum rukacan sujadan yattaquuna fadlan min allaahi fadlan min allaahi fadlan min allaahi. Waxay soo martay dhibaatooyin fara badan. Maanta hadday isteen dowladoodii ay doorteen madaxweynahoodii doorteen, arrintii waa arrin guul ah. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay runtii taariikhdaasi tahay shambalyayaan hambalyaan leeyahay meel ka joogaan wadilaha sidoo kale waxaa ka mid ah ummadaha wada degan saddexdaasi gobol uga hambalyaynaya madaxweynahooda cusub oo maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka soo baxay. Waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkiisa mar kastaba la garab istaago, ummadda oo isaga madaxweyne u yahayna ay garabkiisa istaagaan. bismillah alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkan oo ahaa mid muddo dheer soo socday oo marxalad badan soo galay, dib u heshiisiin iyo dadka si badan isugu keenay, ergooyin la qeybsaday, guddiyo badan ay shaqeeyaan, technical committee ama guddiga farsamada, guddiga ergada, marxaladihii badnaa ayuu soo maray. alxamdulilaahi maanta ayuu gaaray gunaanadkii gabagabadii oo lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah yani dadkiisina ay ku heshiisiin runtii waxaan la doortay. Waan helnay, waxaan u raadraacaynay, waa helnay, waxaan u rafaadaynay, waa helnay, waxaan u oonsanayna, u dhabaraynay, waa helnay. Xaquuqdii aan ku lahayn iyo koontadii haweenkana waa ka helnay, dowladda ergada ayaan ka helnay. Waana mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay. Waxayna arrintani doorashada ay ku soo beegmaysaa xilli lagu wado maalmaha foodda nagu soo hayso in caleema saar ama xaflad weyn oo lagu caleema saarayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan la doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ka dhacdo degmada Baydhabo ee gobolkani Bay. Xuseen Nuurgeesey, Royal TV.
magaalada Baydhabo.